kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo aad joogtid ku soo dhowo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah haddii soomaaliya iyo israa'iil ay diris ay ahaan lahaayeen maxaa dhici lahaa macluumaad kooban oo arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona dowladda turkiga oo maraakiib dagaal iyo taageero buuxda u muujinaysa falastiiniyiinta wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga oo si adag u hadlay macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tirada dhimashada dhinacyada kala duwan ee falastiiniyiinta iyo israa'iil kala gaaray iyo ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta liverpool moxamed salax oo ka hadlay dhibaatooyinka falastiiniyiinta loo geysanayo qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka mar kale ku soo dhowow falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee malcada show iyadoo oo ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa falastiiniyiinta iyo yahuudda kadib markii ciidamada israa'iil ay dooneen inay si xoog ay ku galaan masaajidka alaqsa xiisaddan ay halkaasi ay ka soo bilaabatay ayaa markaan waxay u muuqanaysaa inay xiisadda ay sii korodhay dowlado badan oo islaam ayaa siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen dhibaatada yahuudda u geysanayaan dadka falastiiniyiinta madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayib erdogan ayaa dadaalo badan waxuu ku bixiyey sidii uu waddamada carabta hoggaankooda u kala hadli lahaa sidii mowqif adag ee kaga qaadan lahayd dhibaatooyinka markasta yahuudda u geysanayaan shacabka falastiiniyiinta madaxweyne erdogan waxaana uu telefoonka uu kula hadlay mas-uuliyiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin hoggaanka dalalka carabta isagoo kala hadlay sidii loo taageeri lahaa shacabka falastiiniyiinta haddaba intaanan arrimahaasi oo idil aanan eegin marka hore haddii ay soomaaliya iyo israa'iil ay dirisay ahaan lahaayeen waddan ahaan iyo deegaan ahaanba maxaa dhici lahaa inta aanan kula wadaagin macluumaadkaas adiga aragtidaada qaybta ka hoose ku reeb maxaa dhici lahaa haddii israa'iil iyo soomaaliya ay dirisay ahaan lahaayeen dhibaatada falastiiniyiinta lagu hayna soomaaliya lagu hayn lahaa fadlan muuqaalka jooji aragtidaadana qaybta hoose ku reeb like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro aada baad u mahadsantahay aan su-aashaasi jawaabteeda u soo laabanno wiil yar oo falastiin u dhashay ayaa waxa uu soo qoray qoraal dad badan oo soomaaliyeed ee si aaday kaga falceliyeen qoraalkaas ayaa waxa uu soo dhigay ee baraha bulshada ay ku xiriirto wiilka waxaa lagu magacaabaa yaxya yamaani qoraalkiisa ayaa wuxuu soo dhigay baraha bulshada ay ku xiriirto waxaana uu si adag uu kaga hadlay yaxya haddii soomaaliya iyo sidoo kale israa'iil ay dirisay ahaan lahayn dhibaatada falastiiniyiinta lagu hayana soomaalida lagu hayn lahaa wax dhici lahaa waxa uu ku yiri aragtidiisa sidan haddii israa'iil ay diris la ahaan lahayd soomaaliya yahuudda nabad kuma hurudeen masjidka barakaysanna biyo kama aysan cabin hadalkaas ayuu ku soo qoray baraha bulshada ay ku xiriirto haddaba adiga aragtidaada ka waran siday kula tahay maxaa dhici lahaa haddii soomaaliya iyo israa'iil ay dirisay ahaan lahaayeen ma qabtaa aragtida uu qabo wiilkani yar ee u dhashay dhulka falastiiniyiinta ee qoraalkaasi soo qora maxayse kula tahay in hadalkaasi uu ka keenay maadaama soomaaliya ee hadda aysan diris la ahayn yahuudda qaybta hoose mar kale aragtidaada ku reeb mahadsanid haddii aan eegno dowladda turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga mowlid javesh oglo ayaa si adag wax uu kaga hadlay xiisadda dhulka falastiiniyiinta ka taagan iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dadka rayidka ah isagoo cara xoogan ay ka muuqato ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga mowlid javesh oglo waxa uu sheegay in dadka islaamka hal mar ay dhintaan oo kumanaan jeer aanay dhiman sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in qadiyad adag loogala hortago yahuudda laguna xisaabtamo dhibaatooyinka ay dadka muslimiinta u geysanayaan wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu hadalkani ujeediyey kadib markii si adag uu kaga carooday dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee yahuudda ay ka geysanayeen dhulka falastiiniyiinta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga mevlut cavusoglu ayaa goor dhaweyd warbaahinta la hadlay waxa uu digniy makama dambeysa oo u diray dowladda yahuudda mevlut oo la hadlaya dalalka muslimiinta ah ayaa yidhi runta goorma aynu ka hadlaynaa markii la dhinto kadib miya haddaan annagu aanu qadiyadda qudus ka aamusna yaa ka hadlaya mabaqdin darteeda ayaa maalin walba u dhimanaynaa wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu tilmaamay inay tahay markaan in loo istaago sidii loo garab istaagi lahaa walaalaha reer falastiin loona difaaci lahaa qudus wuxuuna yidhi insaanku hal mar oo keliya ayuu dhintaa kun jeer ma dhimanayno annagu turkiya taas ayaynu aaminsannahay isweydiiya haddii innaku aynu joogsanno yaa tallaabo ka qaadaya ma isweydiiseen haddii aan walaalaheenna reer qudus iyo falastiin garab istaagin yaa garab istaagaya ma waxaad kalsooni ku qabtaan oo ku hadlaynaysaan waddamada falastiin dariska la ah qaar ka mid ah waddamada ugu waaweyn muslimiinta ayaa baqdin ay ka baqayaan maraykanka ayaa uga soo carareen safaaradahoodii new york ma kuwaas baa qudus u dhaafnaa turkigu in uu ahaado waddan xoog leh keliya muhiim uma aha antaliya iyo manafgaf ee adduunka ummadda joogta ayay muhiim u tahay weliba ummadda joogta qura maaha ee dadka dulman ayaan oran karnaa
anagoon kala saarin waxaan cod u nahay dadka dulman ee adduunka jooga. Madaxweynaheenu wuxuu wadaa dadaallo looga arrinsanayo tallaabooyinka cadcad ee laga qaadayo arrintan iyo sidii yuhuudda loola xisaabtami lahaa. Waxaan la kulmi doonaa adduunka oo dhan, haddana waxaan ka keeni doonaa sida Israa'iil loola xisaabtami lahaa. Waxaan u diri doonaa ciidan caalami ah oo bariga ka socda si ay u ilaaliyaan Qudus ee walaalaheena Filistiin. Guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga waxaa saddexdii maalin ee u dambeysay sii xoogsanayay dibadbaxyo loogu soo horjeedo dhibaatooyinka yuhuuddu u geysanayaan reer Filistiin. Madaxweyne Erdogan oo isaguna dhowaan warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inuu yuhuudda uga digayo tallaabooyinka fooshaxun ee ay qaadayaan. Erdogan wuxuu sheegay in Al-Aqsa la difaacayo, dhibaatooyinka yuhuudda wuxuu ku tilmaamay kuwa bini'aadamnimada. O yüzden İsrail hesap verecek. Şu ana kadar 50 civarında Dışişleri Bakanı ve Uluslararası Örgüt Genel Sekreterleri yöneticileriyle görüştüm. Tüm dünyayla görüşerek artık İsrail'in hesap vermesini sağlayacağız. Hesap verecek. kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, waxaana codka tarjumaadda door weyn ka qaadatay Fatima Daahir. Qaybaha ugu dambeeya, haddii aan eegno tirada dhimashada, waxyeelada soo gaartay dadka Falastiiniyiinta ayaa lagu warramayaa inay kordheen. In ka badan 36 ruux ayay tirada dhimashada sii kordhaysaa kadib markii duqeymihii ugu dambeeyay ka dhaceen dhanka koonfureed iyo dhanka galbeed ee marinka Gaza. Waxyeelada ugu badanna waxay soo gaartay dad rayida. Mas-uuliyiinta yahuudda guulo la taaban kara ayay sheeganayaan, laakiin ururka Xamaas ayaa arrintaasi jawaab adag ka bixiyey kadib markii in ka badan 130 gantaal ay ku weerareen yahuudda. Waxaa taasi ay sababtay in qaar ka mid ah gantaaladaasi ay ka fakadaan hannaanka difaaca ee yahuudda isla markaana ay ku dhacaan magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo yahuudda ka tirsan, iyada oo la arkayo magaaladaasi oo gubanaysa. ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool weerarka kaga ciyaara Maxamed Salah ayaa waxa uu markii ugu horreysay ula hadlay wadamada Islaamka, gaar ahaan hogaamiyaasha dunida, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ay dadaal walba iyo awooddoodaba isugu geeyaan sidii loo gabagabayn lahaa dilka iyo waxyeelada dadka rayidka loo geysanayo, taasoo ku tilmaamay inay tahay inay sii korodho xiisadda Falastiiniyiinta kadib markii 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 36 ruux ay dhinteen oo caruur iyo haweenba ay ku jiraan oo ay ka dambeeyeen dilkooda ciidamada yahuudda Israa'iil kadib markii weerarka qaadeen. ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool xulka qaranka Masarna u ciyaara Maxamed Salah ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lagula xisaabtamo ciidamada yahuudda Israa'iil dhibaatooyinka dadka rayidka ah ay u geysanayaan. waxaan ugu baaqayaa wadamada Islaamka, hogaamiyaashooda iyo guud ahaan dunidaba oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha waddankaasi in ay joojiyaan dhibaatooyinka dadka rayidka loo geysanayo, sidaas ayuu yiri Maxamed Salah oo bartiisa Twitterka qoraalkaasi soo dhigay. qoraalka Maxamed Salax ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli wadamada Islaamka ay si adag ay u cambaaraynayaan dhibaatooyinka dadka rayidka loogu geysanayo dhulka Falastiiniyiinta. falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naginta. macluumaadkan mid la mid intaan ku kulmi doonaa nabadgelyo.